madaxweynaha maamulka galmudug axmed cabdi kari ee qorqor oo dib ugu soo laabtay dalka ayaa isla maanta oo uu soo gaaray magaalada muqdisho waxa uu kulan la qaatay xubnaha ka socda dowlad goboleedyada qaarkood iyo dowladda dhexe ee shirka uga socday magaalada muqdisho kuwaas oo ah guddigii farsamo ee lagu qorsheeyey shirkii ku soo idlaaday magaalada dhuuse mareeb bishii hore ee julaay taas oo lagu go'aansaday in guddi farsamo loo saaro kabaaradegidda arrimaha doorashada soomaaliya dibna la isugu soo laabto bartamaha bishan aynu ku guda jirno ee ogosto magaalada dhuuse mareeb si waxyaabaha guddiga farsamada ay soo diyaariyeen ee madaxda heer federaal heer dowlad goboleed ugu dhawaaqaan isla markaana ay ugu heshiiyaan madaxweyne axmed cabdi kaari ee qorqor ayaa guddigaasi oo ay ka maqan yihiin guddiyada farsamo ee laga filayey in ay yimaadaan kuwaasoo ka kala socda jubbaland iyo puntland oo ilaa iyo hadda midkoodna uusan ka hadlin sababta uu uga maqan yahay iyo galmudug oo shirka martigelinaysa oo iyaduna aan faahfaahin ayaa waxa uu sheegay in ay muhiim tahay in waxyaabaha ilaa iyo hadda ay isla meel dhigeen ay la wadaagaan dhinacyada kale ee shirka laga doonayay inay ka qayb galaan balse ka maqan waxaan ka soo bilownay socodkayga iyo salaanteeda waxaan ugu talay inaanu sii salaamno idinku dhiirogelinno hawshiina maadaama aan nahay anagu galmudug oo gogoshii guddiga aan ka soo baxay dhigtay haddana gogoshii dhusamareeb tiri ay u taallo caasimada galmudug waxaan leenahay hawshiina hore u wata gogoshii dhusamareeb tiri waa diyaar dhowaanna waxaan sugaynaa insha allah inaad timaadaan oo goobtii iyo gogoshii aad timaadaan waa idinkugu tahaniyadeynaynaa runtii waa idinku hambalyeynaynaa hawshiina wanaagsan inaguna waa dhaqaaqaynaa waa idinka sii horeynaa ama waan awoosacnaa siday noqotaba laakiin haddaba gogoshii iyo hawsheedii baan gudagelaynaa maadaama waqtigii la joogo oo aan waqti badan ka dhimanayn waay tahay maanta waxa ka dhiman 15 August 3 beri intii hadda la xusay oo maamulada qaar ku dhimanna waxaan rajaynaynaa inay soo gaaraan yimaadaan la siiyo hawshaan guddigaani u fadhiyo ahmiyadda ay leedahay ay u leedahay soomaali maanta u leedahay iyo waqtiga la joogo annaga madaxda aan kuga shirgnay daanay reer galmudug guddiga iyo howlgelidiisa waxaan u haynaa fadli gaara waan idin mahadcelinaa si gaara inoo taabanaysa waxaan kugu nuudinaa inaano fadhigii iyo gogoshiina waa diyaar goobtii aad ku sii howlgeli lahaydeenna waa idin diyaar madaxweynaha maamulka galmudug axmed cabdi kaari ee qorqor oo dalka dib ugu soo laabtay maanta isla maantana kula kulmay magaalada muqdisho xubnaha guddiyada farsamo ee heer federaal iyo heer dowlad dhexe oo ay ka maqan yihiin guddiyadii laga filayay jubbaland iyo puntland duqa magaalada garowe waxa uu sheegay in dad ka yimid magaalada boosaaso ee gobolka bari ay amni darro ka wadaan deegaano ka tirsan waa isla magaalada uu duqa u yahay ee garowe taasoo xarun u ah maamulka puntland cabduqaadir maxamed ayaa inoo faahfaahinaya duqa magaalada garowe ee gobolka nugaal axmed siciid muuse ayaa ka hadlay amni darada maalmihii lasoo dhaafay ka taagneyd magaalada garowe ee caasimada puntland iyadoo dhowr qof magaalada lagu dilay lacag fara badanna kooxo burcad ah ay dhaceen axmed siciid muuse ayaa sheegay in falalka amni darro ee ka dhaca magaalada garowe ay u sabeynayaan in dadka isticmaalaya waxyaabaha ammaanka dooriya ay ku soo bateen gudaha magaalada garowe kuwaas oo amni darada ka qayb qaadanaya sidoo kale duqa degmada garowe waxa uu sheegay in dadka kasoo xagaay baxe magaalada boosaaso ee ka yimid una yimid magaalada garoowe dad soo raacay ee dembiilayaal ah ay qayb ka yihiin dadka falalka amni darro geysanaya waxaana ugu dambeyn ah duqa magaalada garoowe ugu baaqay dadka shacabka inaysan ka welwelin falal amni darro ee ka dhaca magaalada isla markaana amniga guud ee magaalada garoowe uu yahay xilligan mid laysku hadleyn karo magaalo sideeda way iska yeelataa waxyaabo dembiyaahi way ka dhacaan dad waa la dilaa hanti waa la dhacaa maxaa la yidhahdaa haddii rabiidma iyo waxyaabaha si joogta wax waa la dafaa laakiin wuxuu hadday kasoo bataan xadka caadiga ah ee dadku dulqaadan karo in tallaabooyin laga qaaday u baahan tahay laguma aqoon magaalada badankeeda dhibaatooyinkan laakiin marmar bay kici jirtay mar dhowr jeer oo anigu hadda aan xasuusto mar walba dadkan dembiilayaasha ahay
dambiyada marar badan bay galaan asbaabo badan bay leedahay asbaabahaas marka u baahan in la xaliyo haddana insha Allah waxaan ugu talagalnay magaalada amnigeeda in si fiican gacanta loogu qabto dambiyeyaashan sharciga la horgeeyo hawshaasna insha Allah ta'ala maalmaha soo socda si fiican ayaa loo dareemi doonaa dadkii dhulka boobi jiray oo dhulkii qiimo dhacay sidana dadii sheegay waxa laga yaabaa inay maaragtay iyagu ka mid yihiin dadka aan xumada sameynaya waxaa soo batay maandooriyaha oo khamriga ugu tiro badan yahay waxaa jira dad soo xagaa baxay oo boosaaso joogay oo markii dadkii ka soo xagaa baxay oo iyaguna dambiilayaashii awalba maaragtay dambiga geli jiray iyaguna laftigooda dadkii soo raacay magaalooyinka waaweyn soo aaday hadalka duqa magaalada Garoow ee gobolka Nugaal ayaa wuxuu ku soo aaday xilli maalmihii la soo dhaafay magaalada Garoow ee ku soo bateen falalayn darro waxaana magaaladaas todobaadkii lagu dilay laba ruux iyo sidoo kale koox burcada la sheegay in lacag fara badan ay ka dhaceen mid ka mid ah shirkadaha xawaaladaha ee ka howlgala magaalada Garoow warmartiyeed ayaa laga soo saaray shirka magaalada Muqdisho labadii maalmood ee la soo dhaafay uga socday wasiirada maaliyadda heer federaal iyo heer dowlad goboleed iyadoo sidoo kale shirka ay ka qayb galaysay ama uu ka qayb galayay maamulka gobolka Banaadir oo uu ku matalayay gudoomiye ku-xigeenka dhinaca maaliyadda ee maamulka gobolka Banaadir shirkan ayaa waxaa marti geliyay wasaaradda maaliyadda iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxaana muddo laba cisho ah uu ka socday magaalada Muqdisho la isula go'aansaday dhowr qodob oo ku xusan warmurtiyeedka shirkaasi ka soo baxay shirka ayaa lagu soo gabagabeeyay isla maanta Muqdisho iyada oo qodobadii ka soo baxay lagu yiri waxaa lagu dhameystay jawi degan oo is-afgarad ku dhisan qodobada shirka ka soo baxay ayaa waxay kala ahaayeen kow qaabka loo wadaagi lahaa daqliga kabka miisaaniyadda ee laga helay bangiga adduunka kuna aadan hoos u dhicii miisaaniyadeed ee uu keenay xanuunka COVID-19 labo ansixinta nidaamka ku dhisan qaab wadaaga lacagaha loo diro iyada oo guddiga farsamada ay sii falanqayn doonaan saddex u guuridda canshuur furdo oo ku salaysan qiime afar xoojinta xog wadaaga iyo horumarka guud ee maaliyadda dalka waxaa la isku afgartay laguna ansixiyey qodobadan soo socda si wanaagsan oo lagu wada qanacsan yahay in loo qaybsado kabka miisaaniyadda ee laga helay bangiga adduunka taas oo saldhig u ahaa kabka miisaaniyadeed ee dalka maadaama uu saameyn ku yeeshay miisaaniyadda iyo dhaqaalihii soo geli lahaa dalka xanuunka COVID-19 wasiirka maaliyadda ee dowladda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa intaasi kadib warbaahinta la hadlay waxaan aad ugu faraxsanahay inaan soo gabagabeyno shirkii wasiirada maaliyadda federal government-ka iyo dowladda xubnaha ka ah federal government-ka iyo banaadir waxaan aad ugu faraxsanahay markaas shirkan oo bilaa ah oo bil walba aan qabanno inuu si fiican ugu qabsoomay maanta halkan Muqdisho waxyaalo fara badan oo masiiriga waddankana oo maaliyadda masiiriga waddankana baan ka wada hadalay waxaan ka wada hadalay wixii kabka ahaa ee nooga yimid adduunka habkii loo maareyn lahaa loo qaybsan lahaa si fiican baan ugu heshiinay geedi socodka dhaqaalaha arrimaha muhiimka iyagana aad baan uga wada hadalay shir dambe ee bisha soo socota inaan qabsano September 13-keeda ayaan kusoo gabagabeynay aad waxaan ugu faraxsanahay runtii iyadoo waddankeena federaalku ku cusub yahay haddana hadaanunahay wasaaradaha maaliyadda inaanu bil walba joogtaynay inaanu isku nimaadno ugu dambeyntana aan wax meel isla dhigno aan ku wada qanacsanahay inaan meel isla dhigno dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedada ayaa shirkan inta uu socday waxay aad u gorfeeyeen iswaafajinta iyo isu dheelitirka canshuuraha heer federaal iyo heer dowlad goboleed iyadoo sidoo kale hoosta laga xariiqay in la bilaabo canshuur mideysan oo ku aadan habka dekadaha ama furdooyinka canshuurta looga qaado dhammaan wasiirada maaliyadda ee heer dowlad goboleed ayaa shirkan xaadir u ahaa iyada oo sidoo kale uu shirkan ka qayb galayay gudoomiyaha dhinaca maaliyadda ee gobolka Banaadir
gudigii loo xilsaaray baarista dhacdadii xabsiga dhexe ayaa maanta bilaabay kulamadoodii ugu horreeyay iyada oo ay la kulmeen sihayaha xilka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Shuura Caabi ayaa warkan faahfaahinaysa. Siyaasiyaha ra-iisul wasaaraha dalka Mahdi Maxamed Guuleed Qadar ayaa kulan la qaatay guddiga loo magacaabay inay baaritaan dhammaystiran ku sameeyaan shaqaaqadii maalin ka hor ka dhacday xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho. Kulanka ayaa waxaa looga hadlay sidii baaris dhab ah loogu sameyn lahaa dhacdadii ka dhacday maalin ka hor gudaha xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho, taa oo geysatay khasaare, dhimasho iyo dhaawac isugu jirta. Gudoomiyaha guddiga oo ka kooban lix xubnood ahna siyaasiyaha xilka wasiirka wasaaradda cadaaladda Xasan Xuseen Xaaji ayaa sheegay in kulanka intii uu socday ay kala qaateen jadwalkii lagu shaqeyn lahaa, sidoo kalena ay magacaabeen guddi farsamo oo arrintaasi baarista ka shaqeyn doona. Wuxuu sheegay in xubnaha guddiga uu si rasmi ah uga shaqo bilaabayo arrimaha la xiriira baaritaanka dagaalkii ka dhacay gudaha xabsiga dhexe, markaana baaritaankooda muddo 10 maalmood gudahood ah ay kusoo gabagabeyn doonaan. Maanta waxaa kulan yeeshay guddigii ra-iisul wasaar ku-xigeenka ahna siyaasiyaha xilka ra-iisul wasaaraha shirgodoominayay guddiga. Waxaa kasoo qeyb galay guddiga dhan. Waxaa looga hadlay sidii loo sameyn lahaa baaritaan dhab ah dhacdadii ka dhacday xabsiga dhexe. Waxaan kala qaadanay jadwalkii baaritaanka iyo habkii loo sameyn lahaa. Waxaan magacaabnay guddi farsamo oo arrintan ka shaqeyn doono. Waxaan rajaynaynaa in guddigan shaqa ballaaran iyo baaritaan ballaaran ka qabto shaqadii iyo shaqaaqadii ka dhacday xabsiga, soo gudbiyo guddigan waxyaabihii ka ratiman lahaa faldembiyad ahaata iyo dabacsanaan ahaataba wixii meesha ka dhacay in guddigan soo diyaariyaan. Waxaan lagu ballamay 10 bere oo ku qorneed dhikriitidii ra-iisul wasaaraha gudahood in baaritaan hufan guddiga keenaan. Guddigana shaqadiis waa bilowday. Guddiga loo xilsaaray in baaritaan dhab ah ay ku sameeyaan dhacdadii ka dhacday xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho ayaa waxa ay ka kooban yihiin lix xubnood oo kala ah mudane Xasan Xuseen Xaaji, wasiirka cadaaladda oo gudoomiye u ah guddigaasi, iyo xubnaha kale oo kala ah Dr. Suleymaan Maxamed Maxamuud, xeer ilaaliyaha guud ee qaranka. Sidoo kale waxaa xubnahaasi qeyb ka ah sareeya Gaas Cabdi Xasan Maxamed, taliyaha ciidanka booliiska, sareeya Guute Mahad Cabdiraxmaan Aadan, taliyaha ciidanka asluubta, sareeya Guute Cabdulaahi Buule Kamey, xeer ilaaliyaha guud maxkamadda ciidamada, kaashaanla sare Guuleed Sheekh Xuseen Aadan, taliyaha hoggaanka baarista dembiyada ACID-da. Dagaalka ka dhacay gudaha xabsiga dhexe ee Muqdisho ayaa qaatay muddo ka badan 2 saacadood, waxaana taliska ciidamada asluubta ay sheegeen in dagaalka uu ahaa mid dhexmaray maxaabiista u xirnaa Al-Shabaabnimo iyo ciidamada ilaalada xabsiga, isla markaana dagaalkaasi ay ku dhinteen dad gaaraya ilaa 15 ruux. Dhinaca kalena, ka hor intaan guddigaasi la magacaabin, ayaa qaar ka mid ah khubarada dhanka ammaanka waxa ay ku taliyeen in baaris lagu sameeyo. Qaar ka mid ah guddiga hadda loo magacaabay in baaris dhab ah ay ku sameeyaan dhacdadii ka dhacday xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha madasha xisbiyada qaran ee dalka ayaa wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Finland waxa uu kala hadlay arrimaha doorashada Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya ahna gudoomiyaha madasha xisbiyada qaran ee dalka Shariif Sheekh Axmed ayaa waxa uu wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Finland kala hadlay marxaladda xilligan ee kala guurka iyo doorashada Soomaaliya taageerada Finland. Shariif Sheekh Axmed ayaa wasiirka arrimaha dibadda ee Finland Pekka Haavisto ay ka wada hadleen arrimo kale oo dhowr ah. Sheekh Shariif ayaa sheegay in safiirka ay ka wada hadleen arrimo ay ka mid waa wasiirka ay ka wada hadleen arrimo ay ka mid yihiin xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo arrimaha doorashooyinka. Waxaan qadka telefoonka ku wada hadalnay wasiirka arrimaha dibadda ee Finland Pekka Haavisto oo aan isla qaadanay
waa iskula soo qaadanay wada hadalkeenna xaaladda guud ee Soomaaliya si gaar ah. Waxaan uga hadalnay arrimaha doorashooyinka, amniga, wadahadallada Soomaaliland iyo khatarta caafimaad ee COVID-19, ayuu yiri Shariif Sheekh Axmed. Ugu dambeyn, Shariif Sheekh Axmed ayaa uga mahad celiyey doorka taageero ee ay dowladda Finland siiso Soomaaliya. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa howlgal waxay ka sameeyeen deegaano ka tirsan gobolka Gado, sida uu warkan ku faahfaahinayo Cali Xasan. ciidamada dowlad Soomaaliya ee ku sugan gobolka Gedo ayaa waxa ay howlgallo ka bilaabeen degmooyin ka tirsan gobolkaasi, waxaana saraakiisha howlgalka hogaaminaysa ay sheegeen in uu yahay mid lagu furayo wadooyin gobolkaasi. howlgalka ayaa waxaa hogaaminayay guddoomiyaha gobolka Gedo Cismaan Nuur Xaaji Macalimow, qaar ka mid a guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Gedo iyo saraakiisha ciidamada milatariga Soomaaliya, waxaana laga sameeyey inta u dhexaysa degmooyinka Luuq, Doolow iyo Beled Xaawo. guddoomiyaha gobolka Gedo Cismaan Nuur Xaaji Macalimow ayaa sheegay in howlgalkan uu yahay mid la isugu furaayo wadooyinka degmooyin ka tirsan gobolka Gedo loogana saarayo Al-Shabaab. waxa uu sheegay in ciidamada ay howlgalkooda ku gaareen tuulooyin dhowr ah, isla markaana maamulka gobolka Gedo iyo saraakiisha ciidamada aysan u dulqaadan doonin dhibaato uu sheegay in gobolkaasi ay ka wadaan Al-Shabaab. ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed dhammaan waxaa loo diyaargaroobiyey degmooyinka gobolka Gedo. ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waxay heegan u galeen in ay isu furaan wadooyinka xirxiran, nimanka nabadiidka ah ay dadka shacabka ku dhibaataynayaan. saakii ciidamadii waxay ka soo baxeen degmada Garbaarey ee xarunta gobolka, waxay soo gaareen ilaa tuulo Barwaaqa. ciidanka Balaxa waxay gaareen Carar Casaw, inay isu tegi doonaan waa rajaynaya. ciidanka ku sugnaa ee degmada Luuq waa baxay, wuxuuna gaaray ilaa iyo Kibis. ciidanka Doolowna wuxuu tagay ilaa iyo eri Kibis. waxaan jeclahay dhammaan in wadooyinkaasi dhab la isugu furo, nimanka nabadiidka ah oo ku sugnaa oo shanshanta iyo toban ku socday ku dhibaataynaya dadka, in maxaan ku leeday aysan wada dambe istaagin ay ku tashteen saraakiisha xoog dalka Soomaaliyeed iyo dhammaan maamulada ku sugan ee gobolka Gedo iyo saraakiisha ku sugan gobolka Gedo. insha allahu tacaala waxaan jeclahay dib u xoreyntaas heer maamul iyo heer saraakiil inta ka dhexaysay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ba in aysan mar dambe u dul qaadanaynin 10 ama 5 oo soo istaagtay wada ama dad ku dhibaataysay ama gabdhaha maxaan ku leeyahay baabuurta shacabka ay wataan oo ku adeegtaan oo islaamaha umaraha ay wax lagu qaada inaysan dhibaataynin. dadka xoolaha u xareysan inaysan mar dambe aysan sikan ka qaadayna aysan dhihin. way u diyaar garoobeen ciidamadii marka horeba u dhimanay dalka Soomaaliyeed, u dhaartay calanka Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed u dhaartay, way u diyaar garoobeen inay dagaalamaan. todobaadkii hore ayaa xubno ka tirsan Al-Shabaab waxa ay weerar ku qaadeen saldhigyada ciidamada dowladda ee degmooyinka Garbahaari iyo Doolow, waxaana saraakiisha ciidamada ay sheegeen inay iska difaaceen.